maanta markuu 12 sanood oo golaha gudoomiyaha golaha uu ahaa wuxuu qaban waayey maanta kambeyn inuu gobolnimadeedan uu ku galo waxaan ka yeelana maaha caqlina waan lenahay caqliga waxaana shaqeeyo gabin waxaan leeyahay caqligu ahayda shaqeeyo iyadoo maalintii shalay xisbiga mucaaradka wadani uu gudoomiyaha xisbiga wadani uu doortay xirsi cali xaaji xasan ayaa qaar ka mid a bulshada magaalada gebil oo la hadlay telefishinka sahan waxay afkaartooda ku cabireen siday u arkaan gudoomiyaha xisbiga wadani loo doortay ee xirsi cali xaaji xasan dhinaca kale bulshadan ayaa sheegay in gobolka gebil uu aaminsan yahay xisbiga kulmiye oo siday hadalka u dhigeene waxaan u arkaa xirsi inuu xirsi un yahay oonu wax alla wax soo wadaa haba yaraa saari jirin waana ninkii wax ka dhigay ee dowladdii siiraayu siduu galay waa la ogaa cid kale wuxuu ayaana ma jirto marka waxaan odhan lahaa xirsi yaan lagu ogmi afartan milyan haysta ninkii waxaa ka sheegay manoy marka yaan loo joojin ninkaa wax alla wuxuu ayaana ma jirto ree gabeley kama helayu yaan filaya anu sababtu waxa weeyaan calaamada shaambadana ku taala ninkan shaambadiina kamay biin wuxuu ku suntan yahay qarandimis ninkii siyaasadda ku soo daray ee wax ka dhigay ninkii wuxuu ahaa wax ka sheegay ee ku yidhi wax jira maaha ee xaqiray buu ahaa ninkan xirsi cali xaaji xasan dhahdaa dee horta uma malaynayo inuu xisbiga sii wadi karo xisbigan wadanina dee maanta iyo xirsi waan garanaynaa ninkan xirsi cali xaaji xasan dhahaa ilaa markii wasiirka ahaa wasiirka madaxtooyada ahaan jiray dee waanu garanaynaa wixii uu qaranka dee siduu ku ahaa marka waxay ila tahay jacfarow inaa ninkaa xirsi oo cabdiraxmaan ciro ku wareejiyay xisbigii aanu u meel degan cabdiraxmaan ciro cabdiqaadir jirde oday buuraa buu ahaa waxay ila tahay in cabdiqaadir baa kaga banaanaa midda kale waxaan agaan ka sheegayaa kolana uga toobaya qolo shalay ree gebileya oo microfoon kale microfoon kale la hoos marayay ayaan doonayna kan inaan kelmad ka dhahdo gobolkan gebile gobol maaha mucaarida gobolkan gebile waa gobol horta muxaafid ah majoritigiisu waa muxaafid waxba yaan gobolnimo annaga ayaan idin siinayaa yaanu cabdiraxmaan ciro nagu sasabin cabdiraxmaan ciro 12 sannadood ayuu fadhiyey golaha wakiilada mooshinka gobolnimada gebiley waa la hor keenay cabdiraxmaan ciro maanta markuu 12 sannadood oo golaha gudoomiyihii golaha uu ahaa wuxuu qaban waayey maanta kambeyn inuu gobolnimadeedan uu ku galo waxaan ka yeelana maaha caqlina waan leenahay caqliga hana shaqeeyo gabin waxaan leeyahay caqligu ahayda shaqeeyo wadani gebiley shuqul kumale gebiley waa gobol muxaafid ah gebiley waa kulmiye gebiley kulmiye dhaba weeyaan boqolkiiba 95 waa kulmiye anu waxaan u arkaa in gudoomiye xirsi xaaji cali loo doorto gudoomiyaha xisbiga wadani waxaan anugu u arkaa inuu kaga haboonaa cabdiqaadir jirde xisbiga cabdiqaadir jirde inuu xisbiga kaga haboonaa baan anu arkaa maadaama nagan dhalinyartiida gobolka gebley ta kale waxaan beryahan arkanay xisbiga wadani oo magaalada tan gebley soo galay iyo xildhibaanada reer gebley iyo hore ee wadaan xisbigan wadani xisbiga reer gebley horta waa ree wada kulmiye gidigooguba xisbigan kulmiye waa xisbi gebley wax badan u taray wax badan u qabtay waana xisbi dedaaweyn oo in badan soo jiray ree gebley ahaana waxaan maanta taageersanaa xisbiga kulmiye waana garab taagan lahay intaa uu xisbigu jiro insha allahu tacaala xisbigana waan garab taaganahay anugu waxaan u arkaa in qalad tahay inuu xisbiga un kursiga xirsi inuuna kursiga hanan karin uu hanan karay ninka maxamuud xaashe la dhahda sababtu waxa weye ninkaasaa ka mutakarsan ninkaasana kara fiican ninkan male dulqaadkeedii iyo samirkeedii ninkaasana ka siyaasa ma leenu siyaasadda kaga fiican xisbiga kulmiye muxaafidka ubadanta gebili way dhammaan wawalo kulmiye waa muxaafid deni mucaarad ku xusuu kordhinay haba yareeta ma jirta an wax leh ninkaa muxaafidka wanaagsan muxaafidkaana u dalka wadi karaya haa waa been waxba kama jiraan waa afar qof waxaasi dhammaan waxaan leenahay waxaan nahay xisbiga muxaafidka ee kulmiye waa jacfar cawil hereri telefishinka sahan magaalada gebley abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba haddaba sidee ayuu u shaqaynaya ishinka dahab blas gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab blas
marka uu ku soo dago istiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha istiwaangelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga ii dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.